وتم مدي أو يسوى الله قشي كليب الله قلب حي بيركي الله قلب حي كوميونيتي كوادي ذا ينو وحكة قفت مسجد كوادي ذا ينو وحكة قفت هرنا عمو قال كسيدا كدا وتين وهو يونيو سوماليات أو أد إسكا إلمينيا حل أي مركاسي لوكل مين لعدو أرجع حلي ويل سوماليات أي لو قشي أوهايو ولي بودن كمريكن كا أو أكمل دا ودم هذا هو أود بدن ويل كاي سوماليات أي على شجع إن لقى قشي بيركي يكليه كدي من ميت كيسي لصوت ورسي مركز الله حواله مقال كان أيانو كوكا دا ديك دونا دا عزاسي إيا هاوينك وحا إي مركا كليهين حدابا مقال كا واحد كداوني سا جنرال كا عبدالله قدر إيا بريهيغا كلي إي بلوشيدا سيدا فيسبوك أو سوفل أو غريكا يسو جنرال كان سبسكرايب سارو كنو سو دوادا مقال عصب سومالي بدن او يوغو كنو القرباها ايا اد او ديباتونا ايا مركا لو ايغو حد قدوبيه ده اي كلا كلمان داد يوغا كلا اي مركاسي اي لنو ليهين سومالي ده واحالا شاقا ان اي يهين داد ادو فرفرعون بلسه واحيابها قار اي كودعا وا واحيابو ادن رونتي ادن اميني كرينين سيدا دا عدد ماانتا عن ايديون وضو او اهويل سومالييد او لكشتي كليه لغلب بحي بيركي لغلب بحي حمنياشي وميم سنة جركيسا لغلب بحي كدب نميت كيسا او جوداريال اي بعو لغو دو دوبي لغو سطوري او سيداسي اي كوهلين ما مويكي سيبه ويدي سي مركاسي اساقو لشي رنتي ارنتان وحاكاه لين داد يوب بدن وحانا اي تهي ارن ارققح له هدي اه داونا اسا موقالك وحاكا عصر يا انا شرقريسو او دقارسيسو صاحبه بدن سي اي مركاسي او غفل عليان قيبا هوسي او كومتيغن ارادا دا اد انو بيرسيد بالي مكا وحان سلو ايه قدونا هو يدا ايه هو يوين كاسي وحا عبان ايا ايه ويل كاسي دا مركاسي لوغلي inkastoo muqaalka aan ka soo qaadan doono qaybta ugu horeysa ay maamooyinku ay hadlayaan si aan u sii daba dhigno anaga waxyaabaha markaas inooga aadan waxaan hadda isla daawan doonaa daawadiyaal muqaal qaybta ugu horeysa wiilka oo meedkiisa laga soo dejinayo ee baabuurka iyo hooyoyinkii oo cabaadaya inna lillahi wa inna ilayhi raji'un sheekadayadu waa taas afarta dumar aan ku taaganahay rag ma haysano maydkayagi waka waata hooyadii dul taagan waata maydkayagi waata maamadii ooyeysa waa la qashay kaliya baa lagala baxay beerkii baa lagala baxay communitygi waa diiday inuu wax ka qabto masjidkii waa diiday inuu wax ka qabto inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun حسبي الله ونعم الوكيل صومالي هيركاس ان مرينا وان باناي وان باباناي نولول ماليهن نف ماليهن رقم هايسنو لا وحان كنول لهي ما جيرتو افرتا دمرين كو جوغنا انا لله وانا اليه راجعون انا لله وانا اليه راجعون بارغي با لا غلا بخاي ميل ولبا وا لا قشاي واتا وأن إيجينا الرجل أم بهل كان ترتاح حبالها سنة لجو قريانا لجو أوديانا لجو آصيانا مدى يدي الدمادة إلهي سبحانه وتعالى نومقا سومالي محمد رجا يسكو هايستا مدى حدا يسكو هايستا إلهي وحنبري إلهي وحنبري وين عقوبة عركة إذن كغصور دعضا إنت عن حق الربي واتاس وات وقال كاس وهرنع كوبا وما مضى أي لذهي wiilkii waa la qashay xubnihii ugu muhiimsanaa laga la baxay meedkiisina waa kaasa dumar bas ayaanahay masaajidkii waa laga soo diiday ee community-ga ama bulshada dadka hoggaanka waa diideen inay ka hadlaan ragii waa diideen inay soo raacaan xaalka wiilka in dadku ay daba galaan way diideen bal ilaahay baa idu ku dheershay bay leedahay soomaali maxamed ee xaaladda aan qurbaha kaga suganahay waa xaaladda noocaas ah runtii maamadaas waxaan leenahay maamo samir iimaan allah kaasiyo inta dhimatay iyo inta markaa caafimaad darro ay ku haysato meel walba oo dunida ah oo muslim ah qaasatan soomaali aan ilaahay ka dulqaado inta dhimatana allah u naxariisto wiilkaas yar ee soomaaliyeed hooyooyinkaas keliya ayaa maanta garab u ah oo meedkii markaa gacanta ku haya wax rag ah oo aanu haysano habeeraatee malaha ayay leedahay lacag waa la helaa laakiin lacag waxba ma tarayso
mar hadii wiilka kaliye laga baxay beerka laga baxay indhihi laga baxay meel walba oo muhiim ah oo jirkiisa ah laga baxay Soomaalidu qurbaha marka ay tagtay dibtaas ayay markaas la kulmeysa waxa way cid u doodeysa malaha cid garab istaagsan malaha marka dadkaas Soomaaliyeed ee sidaas marka loo galaayo horta aan Ilaahay u toobad koyno because maanta in qurbo loo carado qurbo la aado waxa keena waa wax anaga dunida aan gacmaheena ku sameysanay hooyadan sidoo kale waxay fariin u direysaa madaxda Soomaaliyeed ee dalki isku haysta war xitaa hadii dalku uu hagaagsanaan lahaa dib ayay u soo laaban lahaayeen waxa laga yaabaa in maalinta caruurta dib loo soo celiyo halkan wax ku bartaan tartiib tartiib ay uga soo gurtaan xagga iyo Mareykanka iyo meel walba ay joogaan laakiin waddanka waa qalalaaso waddanka wali waa xaway amnigiisa ma sugna hadaba hadii aan ku sii socono maamadaasi waxay ka warbixinaysaa in wiilka la toreeyay oo xubin walba oo muhiim ah laga la baxay marka qurbaha maxaanu ka faa'iidin marka qurbaha wax laga faa'iido haba yaraatay malaha qaarkood waa la dilooyaa qaarkood xabsi ayaa lagu guranaa qaarkood daroogay ku mashquulsayeen qaarkood heese iyo bakhti iyo fasaad ay soo tabinayaan qaarkood waxa way gaaladaas iska raaceen qurbihii wax lagu haayo waa yacni qurbaha wax lagu haayo haba yaraatay ma jirto midko ilaahay iska wanaaji laakiin caruurtii dadka garaad kale wayba ka badbaadi karaan waxyaabo badan oo qabta oo kale haddii dhimasho oo kale ama wax kale waa wax ilaahay u qoray kanba allah u qoray maanta in kaliya lagala baxo beerka lagala baxo la sumeeyo jirkiisa meydkiisana la iska soo tuuro hadaba waxaa la rabay in dadka soomaaliyeed ay u gurmadaan maamadaasi inay garab istaagaan oo ay garab u noqdaan oo maadaama wiilkeedii ay weyday la qashay wiilkeedii ay garab u noqdaan dadka xitaa soomaaliya ragga wax soo raaca malaha waayo qof walbo maxaa iga galay maxaa iga gadhiisha shaqadeeda ka muhiimsan waa mashquulsanahay ayaa halkaas ka jirta sidii dalkii oo kale ma aha qof dhintay maanta la wada aadayo tol iyo qaraabo intay isugu timaado la garab istaagay ma aha haddii qof waddanka haddaa joogtid waxa waa dhibaato ay kusoo gaarto dacwada furan kartaa oo qaraabo iyo dad walba dacwada kula furahay laakiin bal dibada joogtaaye yaa wax kula furay yaa u dacwoonee wiilkii waa la qashay beerkii waa lagala baxay community-gu ma hadlooyo dadkii ma hadlayaan adiga dumaraa tahay marka maamooyinkaasi waxaan leeyahay samir iiman allah idinka siiyo waana wax maaragtay soomaalida oo idil qurbaha joogta tan oo kale way ku wada dhacdaa laakiin sidee uga waantoobi karnaa soomaaliya waa inaad dalkiina aad u soo noqotaan dalkiinnii amnigiisi iyo maslaxadiisi iyo nabadiisi iyo horumarkiisa aanu ka wada shaqeyna si waxyaabaha noocan oo kale qurbaha inagu haysta aanu uga wada badbaadno muuqaalka oo aad ka daawanaysa jeneraalka cabdilaahi qadar iyo bareyga kale ee bulshada waxaan ka codsanayaa oo aan ku ekeenaya halkaas balse waxaan ka codsanayaa muuqaalka inaad leeg saarto la wadaagto saaxiibadaada siina sheer gareyso ood gaarsiiso asxaab badan si muuqaalka ay uga falceliyaan qaybaha hoose komitigana araahdiina ayaad inagu soo bandhigi karaysaan flowgrey dhanka beytka oo aad sidoo kale beytkaas cabdilaahi qadar aad igala socon karayso sidaa iyo nabadgelyo.